kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v o kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ma waxa uu doonayaa in hogaamiyaasha maamul goboleedyada lagu afduubo shirka madasha oo lagu wado birri wixii ka dambeeya inuu ka dhaco magaalada muqdisho waan waan dheer oo la galay ka dib xog kale oo sheegaysa in hoggaamiyaashu heshiis kale oo hoose ay soo galeen kulammo qadka onlanka ku dhacay maalmihii ugu dambeeye warbixin dhammaystiranayaan ku soo gudbi doonaa muuqaalkan axmed qoorqoor madaxweynaha galmudug oo xaalad adag ku wajahaya galmudug mucaaradkii qabiileysnaa oo degmooyinka qaar ol ole uga guulaysta qoorqoor culayska la saaray madaxweynaha galmudug iyo saamaynta ka dhala karta ayaan kuu soo gudbinaya masar ma ku danaysan kartaa soomaaliya xili cadow badan ay leedahay kaahira oo dab kale ku shidaysa xiisadda etoobiya iyo soomaaliya waaye aragnimada ay u leedahay masar nabad ilaalin inay ku biirto ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya iyo wararkii ugu dambeeyey jabhadda fano oo mar kale cashar lama ilobaana ka dhigay aba ku dhigay ciidankii etoobiya maamulka t b lf oo cabsi xoogganay ka taagan tahay inay qaataan go'aan la mid a midka amxaaradu ay qaateen qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan daawadayaal waa sabdi toddobada bisha sebteembar labada kun afaraaaan soo dhowaada madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ma waxa uu doonayaa in hogaamiyaasha maamulada lagu afduubo shirka madashee caasimada ka furmaya biri wixii ka dambee waan waan dheer oo la galay kadib waxaa horta hogaamiyaasha lagu qanciyo inay yimaadaan magaalada muqdisho lafta gareen iyo axmadoobe oo iyagu ahaa muddo dheer qunyeersocod ka aragti duwan dawladda weliba go'aannadoodu ay ahaayeen kuwo bannaanka yaallo an qarsoonayn ayaa la soo waranayaa in qoorqoor uu ku qanciyey inay yimaadaan marka hore magaalada muqdisho iyo rag kale oo saaxiib la xasan sheekh maxamuud axmed dibadow ka soo laabanaya soo laabashadooda iyo imaatankooda ayay wararku sheegayaan in dawladda soomaaliya ay doonayso inay ku afduubto magaalada muqdisho yacnii afduub waxaan ula jeedaa qodobo aysan raalli ka ahayn in lagu caburiyo markaasi lagu qasbo ma yeeli doonaan oo ma oggolaa doonaan mise weyddiidi doonaan waa dood kale dhowrkii maalmood ee ugu dambee la soo dhaafay shirar qadka suumka ayaa dhacay oo dhex maray hoggaamiyaasha maamullada shirarkaase waxay diiradda ku saareen go'aan mida iyo mawquf midaysan in haddii muqdisho aan la hurayn ay la tagaan sidaa daraaddeed shirkaas natiijada ka soo bixi kartaa way yar tahay ayay qabaan dadka xogogaalka sababtana waxay ku sheegeen in meesha la kala joogo ay tahay meel aad u kala fog haddii marka fila soomaaliya afduub ay doonayso hogaamiyaashuna afduub kaley ku soo heshiiyeen inay ku sameeyaan madaxtooyadda waana waxyaabaha culayska dhalinaya oo u muuqanaya in ay ka jiraan xasarado oo aan go'aan laga gaari karin dad xog ogaala oynu weydiinna su'aal aheed haddii hoggaamiyaasha iyo madaxweyne xasan ay isku yimaadaan shirkaasi meeqo maalmood ayuu qaadan karaa waxay yidhahdeen dhowr toddobaad inuu socdaaba suuragala sababtana waxay ku sheegeen meesha la kala joogo qodobbada filadu ay rabto iyo qodobada hoggaamiyaashu ay rabaan inay aad u kale fog yihiin waana sababta ugu weyn oo markaasi loo qiyaaso aba loo markaasi tilmaamay dhowr todobaad shirka inuu qaadan karo sababtay tahay go'aanka laga sugayo shirkaan kow waa jaangoynta doorashada nooca doorashada xiliga la qabanayo iyo cidda awoodda u leh inay doorashadaasi qabato saddextaas haddii laga heshiiyo inta kale way fududaanaaan gudiga doorashada marka ayaa ugu weyn meesha khalaafka uu ka taagan ya oo ah cidda qaba leh doorashada ideed tobanka xubnood ee hadda la ansixiyo golaha wasiiradu ay meel mariyeen ayaa ah meesha dagaalka ugu horrey ka bilaabadoon iyadoo weli uu taagan yahay dagaalkii dastuurka midkii xisbiyada iyo go'aanadii kale hogaamiyaasha oo qaarkood muddo kororsi ay ku joogaan sida ugu badanba ay ku joogaan muddo kororsi ayaa ayagu raba inay sii joogaan kursigan waana meesha fiilada meeniska iyo balaaska ay markaas iska taabanayso taasoo ka dhigan in laysku fahamsan yahay jarta la ciyaarayo nin walba busta qoyan ayuu huwan yahay inuu hoosteeda wax ka maamulo ayuu doonaya laakiin ولا يسفهم سن يهي ولا يسمى قادي كرو لا يسمى قياني كرو إذا معارض لو ذي ولا سوت شو ما أنت أنا إذا الدولة دي هجانك لو ذي هاي يلا مركز سيد عص آس أي إسكوف فهم سيهين هجام ياشي في الصومالي مدحوين حسن اللي قرب أمركا. أيه اللي جرب أمرك ما رينت الرمهن إيه جان جوينته إيه سيد أو كلينا وقاطه قوان إيه أه حلك الصومالي هلك وكشره سببته إيه هاي هدين نولبه دنت الصومالي معويسه وحرنا يوقع بره waxaka dhigan tahay in aan lakala r lakala guulaysanan dhorana lasoo dhaafana waaa hortaagnaa somaala ay ida daaagu wada wkasoobaawaadiso gudidoo madaweynaha galmudug amed ooor ayaa wajahaya cadaadis dagaal iyo mid ololo doorasho waxaana laga cabsi qabaa in hogaamiyaaa kaloo jooga galmudug ale ay dooraso kadhacdo yacni cadaadiska la saaro qorqoor awgid madaxweynaha galmudug ayaa haatan wajahaya xaalad adag oo ku aadan loolanka doorashada galmudug ee ku soo foolla maadaama uu dhammaaday muddoxileedkiisii muddo kororsina uu ku joogo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo si weyn ee uga socda galmudug waxaa sidoo kale bilowday ole ole ay wadaan xubnaha musharaxiinta mucaaradkae ka soo hor jeeda madaxweyne qorqoor kuwaas oo doonaya inay kursiga ka ritaan qorqoor isla markaana E, ibuu u yimaadogmudg arrimaha culayska sii badinaya ee madaxweyne axmed waxaa ka mid a in deegaannada qaar ay musharaxiintu ka bilaabeen olo'olahooda isla markaana ay si weyn ee markaasi looga taageeray musharaxiinta kale waxaana ka mid a degmada xarardheere ee gobolka mudug magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug inkastoo qoorqoor uu tallaabo qaaday kadib xilkii uu ka qaaday guddoomiyihii maamulka degmada sidoo kale waxaa jira siyaasiyin saamaynle oo shantii sanno ee lasoo dhaafay la shaqaynaya axmed qoorqoor kuwaas oo hadda banneeyey garbihiisa siyaasadda taasoo ah inuu wajahayo xaalad adag siyaasiyiintaas waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo cumar shuddo wasiiru dawlihii madaxtooyada galmudug oo dhowaan iscasilay sabab la xirhiirta loolanka loogu jiro doorashada galmudug waxaa sidoo kale haatan iscasilay axmed shire falagle oo lataliye u ahaa madaxweynaha galmudug sidoo kalena horay u soo noqday wasiirka warfaafinta galmudug wasiir falagle oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in sababo isagu u gaara uu markaasi isku casilay laakiin waxaa la rumaysan yahay in go'aankiisa uu la xidhiiro arrinta doorashada galmudug wuxuu yidhi anigoo ah lataliyaha madaxweynaha galmudug axmed qoorqoor magacayguna yahay lataliye axmed shera falagle waxaan iska casilay shaqadii la taliyannimada ee gelmudug waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya ayuu yidhi wada shaqayntii madaxweyne qorqoor ma jira khilaaf iyo dhaliil madaxweynaha anigoo noo dhexeeya ayuu yidhi waa saaxiibkay gelmudug waxaan u rajaynayaa midnimo horumar iyo nabad sidaas waxaa yidhi qoraal uu ku daabacay boga facebooga axmed shera alagle wasiirkii hore ee maamulka gelmudug ee warfaafinta intaas marka laga soo tago musharaxiinta galmudug ee hadda ugu saamaynta badan waxaa ka mid a liiban shuluq mahad salaad cabdiraxmaan odowa iyo rag kale oo weli bannaanka a keenin mawqifkooda waana ragga hadda la ogaa intaan xusay inay is-diwaan geli doonaan doorashadana ay aadi doonaan laakiin lama oga xaalku meesha ku dabay doono iyo sida ay wax noqon doonaan taasoo u muuqata culaysyo waaweyn inay jiraan wallow qoorqoor uu fahamsan yahay meesha ay uga imaan karto ee doodo iyo sidoo kale loolankiisu halka uu ku guulaysa karo wx ku soo kordha iyadana dibaan ka qadadhigi doonnaa wararkeenna kalean eegaynaa masar ma ku danaysan kartaa soomaaliya maanta iyadoo aan ognahay cadowga maanta ay leedahay iyo cadowgaay soo jiidi kartaba khibrad noocee ayayse u leedahay nabad ilaalin waxaa la yirahd maadaama ay ku biirayso ciidanka admis sannadka cusub bilowgiisa isbeddel weyn ayaa la filayaa in soomaaliya uu ka dhaco mustaqbalka dhow maadaama howlgalka midowga afrika ee soomaaliya uu muddaxeleedkiisa dhammaaday aba uu dhammaanayo kuw i soddonka bisha deseembar ee sannadkan laguna beddeli doono howlgal cusub oo midowga afrika waxaa socda doodda ku saabsan suurtagalnimada in ciidamada masar oo hoos yimaada ee ciidankan admis lagu beddelayo lagu daro wejiga cusub si kastaba in kastoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan haddana ma jiro war rasmi oo la sheegay in masar ay soomaaliya u soo daabusho ciidamo ay howlgalkan ka qayb qaadanaya haddaba waxaase ka sii muhiimsan ayaa laleeyahay waa in la caddeeyo marka hore in masar ay soomaaliya labaduba waa masar yo soomaaliye maadaama ay yihiin dowlado madax bannaan iska kaasho karaan qaabdhismeedka heshiisyada caalamiga ah ايه كوة سودكا صوتك حالة دان اوكالي علامة دي دفاع ايه مصر ايه صومالي ايه اللي صحيحي اقوى الصافر ايه تمنكيدي وحاءو بحيي مدحويني السيسي ايه ان قوانا دا قارئين قدونا كوالا قو, قو كو جنقوي ربيتان كا صومالي ايه ربيتان كا مصر كي دي بكولنكي السيسي او قاهرة كل ايه شي مدحوينيها صومالي حسن الشيخ محمود hadalka madaxweynaha masar ee ahaa masar ma oggolaa doonto wax khatar ah oo ka dhana soomaaliya iyo amnigeedaba waxaa loo qaadan karaa ballanqaadka taageero dhanka dibadda ah waxaa intaa dheer arrintan ku saabsan kulluglahaanshaha masar ee markaasi ciidankan cusub kadib admis waxay noqotay ajande muhiima oo u dhexeeya masar iyo soomaaliya sagaal boqol iyo sagaashan askari ee ka tirsan howlgalka xasirinta isku dhafka ee qaramada midoobey ay ka joogaan jamhuuriyadda afrikada dhexe waxayna sidoo kale gaysay ciidamo booliisa iyo kubaro hoos yimaada howlgalka xasirinta qaramada midoobey ee jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo ee howlgalka south sudan howlgalka qaramada midoobey ee aftida galbeedka saxaraha iyo sidoo kale ciidanka ammaanka ee qaramada midoobey ee abi waa abyee lagu magacaabo ee deegaanka lagu muransan yahay abye oo u dhexeeya suudaan iyo sidoo kale koonfurta suudaan waana deegaan muran uu ka taagan yahy sidaa daraaddeed waaye aragnimada masar ee howlgalkan nabad ilaalinta iyo ka qayb qaadashada suurtagalka ah ee nabadda iyo xasaloonnida soomaaliya waxay ka dhigan tahay horumarin la taaba karo heshiiskaas kadib aab waa agabka gargaarka ee militariga masar ayaa gaaray soomaaliya toddoba abaaankii bishii agostee lasoo dhaafay ee sanadkan iyadoo lasii marinayo laba diyaaradood oo magacooda lagu shagay inay yihiin c boqol iyosoddon waxayna qayb ka yihiin heshiiska difaaca ee masar iyo soomaaliya intaa waxaa dheer iyadoo aan hadda laga fiirsan xiisadda ka socota geeska ee layaabka ah mustaqbalka masar ay ku biirinaysa ciidankan bedelaya admis si kastaba ha ahaatee joogitaankan kaahira ee soomaaliya waxu dhabaha markaasi xaari karaa kororka xiisadda masar ee itoobiya ayay qabaan dadka qubra taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in isbedele kale la fila karo qbwayku soo kordha waan idii soo gudbi doonnaa dhinaca kale aynu eegno wararkii ugu dambeeye dalka etoobiya jabhadda faano oo ah jabhadda ugu awoodda badan etoobiya marka la eega maanta xilliga ay joogto iyo waxa ay la kulmayso ayaa la wareegay saacadihii ugu dambeeye deegaano horle afartii maalmood iyo shantii maalmood ee ka horraysaba ee lasoo dhaafay waxay qaadeen tallaabooyis dabajooga waxay qabsadeen maxaabiist etobiyaana waxay la wareegeen saldhigyo iyo deegaanno cusub waxayna muujiyeen rabitaankooda inuu yahay mid ay ugu tala galeen inay ka jawaabaan baahida amxaarad ninka lagu magacaabay dhibersiyon oo ah hogaamiyaha hadda loo doortay tigreega ee garabka t b lf ee ka soo hor jeeda abiin ayay warar hoose sheegayaan inuu wadahadal la furay jabhadda fano wadahadalkaas waxaa garwadaynkaa wasiiro ka tirsan xukuumadda eritareya oo afweerku madaxweynaha u yahay wasiirradaas ayaa la soo waranaya in afweerka uu xil saaray inay u kala dabqaadaan labadan isteed oo ah kuwa ugu waaweyn maamullada etoobiya sidaa daraaddeed in ay noqdaan kuwo iska caabiya guud ahaan duulaanka abi xaradaaasi marka la qiimay waxaa laleeya jabhadu waxay doonysaa inay laba talaabo qaada midkood mustaqbalkadhow mid inay madax banaani ku dhawaaqaan oay ka go'aan etoobiya iyo in hogaanka etoobiya xukunka abi ka tuuraan hogaankana la wareegaan aritaasmarka aa waxaa iska kaasho kara labada maamul ee ugu waaweyn waa tigreega iyo amxaarada oo ah laba maamuloo dirisa haddana awoodda etoobiya gacanta ku hay yacni maamulada uga awoodda badan ayay markaasi yihiinba sidaa daraaddeed haddii ay heshiis galaan mustaqbalka dhow etoobiya waa loo baqaa gataajwa ninka lagu magacaabo oo ah hogaamiyaha ugu magacaaban ee gobolka tigreega raisal wasar etoobiya ayaa la soo waranaya in abi uu ku amray inuu ka hor tago talaabo walba laakiin ايه تكريغ ايا كا اوود بديال اليه غار هان ايه جبهة دا تي بي الف او لبرسيون ننك اللي يراد او هو غامن ايو تاس وحي كاد اغان تاي عليسكو ميشا انو كسي حو غاية دادك الصوماليات ايا كسو غن كده هاي توبي وحي شلدان كا تي في لوو داگين ولا عاي قوان انان لغا يل سكرين شدا دراد ديد ما ده او مصطفى محمد عمر عقجر او هو غامن ايو او مركاس ايه ابي هذا الكيس يوجد بنا وحوها حسن شيق وضد السياد بالرأي يا مريدونا وأنا تاس سببت لغوش رجاي صورت الجل ماذا إن مصطفى أوضة بدنا قاي نك اللجوم جع أبي تاس وضدك سماري أي واركان هذا الجف يلي دكوا سماري يتوبي أه ضد هل كجرا أو عند جن توتة تاس وحي كده جن تاي إن جواب كدوان مدرس اللي جسوي مصطفى عجل أو يا شو كيس راكيش وحي يرادن waa nin qoray dabada looga hayo oo inuu sidaas u hadlo waa laga filay la yaabna ma lahan daawada yaal wararkan qaybtaan halkaan ayaan ku soo gabagabaynaya qaybaha dambe wixii soo kordha ayaan ku bidhaamin doonnaa